ارده كستو كالنت كوبات غلا انت تيرم ككه هدي امتحان خله لغا غارايو ارده لعق لام بو كدغتا اسكولك اردداسي waxay insha Allah mutaysan doonaan arday kaalmaha hore galay dhamaan fasalada laga soo bilaabo form 4 ilaa koowaad ardayda kaalmaha koowaad gari kaalinta koowaad laba saddexaad dhamaantood maanta waxa lagu abaalmari doonaa halka lagu abaalmari doonaa munaasabadan oo hanaajiga dhicitaan si weyn loo soo agaasimeeyo ujeeddadeedu daarneed xaflada abaalmarinta ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka teermka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 أي حل هراسة كالوغو قبتي برحات دوكسي وابرية مجالة بورا ما مناسبة نواهيد من السهر سنلوسو أجازما يوحسو قبان قابي ما ملكي معلمين تدوكسي وحنا عي كل ميسي والدين أرضي يما ملكي معلمين تدوكسي يمضان كالوغو سومرت قاضي وغرين وحفافاهين كبهي مناسبة دا يوجيت دا دارن تهي maamulaha guud ee dugsiyada waa bari mudane Cabdullaahi Axmed Umar arday kasto oo kaalinta koobaad gala inta teeramka ka hadhay ee imtixaan kale laga gaarayo ardayga lacag laan buu ku dhigtaa iskoolka arintaasina abaalmarin bay u tahay isaga iyo waalidkii ku soo tabcayba inaa waxaan doonaynaa ay ogaadaan juhdigoogii iyo dadaalkoodii halkuu ku dambeeyay waa la tartamayaa sanad walba ama teeram walba ardayda qaara kaalmoodii hore ay soo cishadaan oo wax weyn way ku dadaalaan kuwa kale oo dadaalayaana way ka qaadi karaan oo way bedelayaan runtii waayo uu dhex yaalaa tartanku waa loo tartamayaa sanadkan ama teeramkan koobaad ardayda scholarship ka helaysa ama lacag la'aan ee shaqaystay waa 26 arday oo kaalmaha koobaad galay 26 arday halka boordkeena noogu sawiran weeyaanay magacayntooda halka ku qoran tahay runtii ayaa teeramka inta ka hadhay lacag laan ku dhigan doona oo ku guuleystay waxa kale oo yagna jiray iskoolku waxa kale oo qabtaa tartanka quraanka kariimka sanadkiiba isaga marba la qabtaa ardayda ku guuleysata iyaguna waxa looga dhigaa lacag laan baa looga dhigaa inay iskoolka bilaash ku dhigtaan si loo dhiirigeliyo kalaamka Ilaahay inay xiftiyaan marka fursadana waxa la siiyay ardayda xufaada ah ee dugsiga dhigata runtii guud ahaan saaka halkan 96 arday ayaa jawaais laga siinaya ardayda ugu badan ee maanta qaadanaysa jawaaistu waa kuwa inta badan waalidkooda nagu xidhnaa runtii ee dadaalka badan muujiyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan kelmad ka odhanayaa ardayda form 4ka iyo eedhasha iyaga waqtigoodii waa gabagabo in kooban baa hadhay dadaal saayida laga doonayaa dadaal adag baa laga rabaa si adagna runtii waa loola xisaabtamaa bilaha kooban ee hadhay inay aad u dadaalaan baa la doonayaa runtii inay aad u dadaalaan baa laga rabaa xiisada dheeraada la siiyaa imtixaano dheeraada laga qaadaa waxa intaayo dhan loo sameynayaa dee waa inay isku diyaariyaan imtixaamada nationalka inay isku diyaariyaan baa la doonayaa hadalka waan dheereeyay maanta arrintu waa farxad waxaan u fadhinahay intaasi kadib ku-xigeenka maamulaha guud macalimiin waalidiin goobta ka hadlay ayaa waxay la dardaarmeen ardayda wax ka barata dugsiga waaberi ee magaalada boorama saaka waa maalin farxadeed waxaan baarigayaa aan hambalyeynayaa ardayda guud ahaan kaalmaha hore ka gashay imtixaanka qiimeynta imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 mirti arimkiisa ama teermka koowaad ardaydaasi waxay insha Allah mutaysan doonaan arday kaalmaha hore ka galay dhamaan fasalada laga soo bilaabo form 4 ilaa koowaad ardayda kaalmaha koowaad gari kaalinta koowaad laba saddexaad dhamaantood maanta waxa lagu abaalmari doonaa halka lagu abaalmari doonaa waxaan joognaa saaka goobteenii waxbarasho innagoo nabad iyo caafimaad qabna muhiimkeennuna uu yahay in macnaha semesterkii hore iyo teeramkii hore ardaydii soo dadaashay oo soo sacyiday oo leyla nahaar wax soo akhriyaysa dharaar iyo habeen oo maanta halkani boordkan macnaha inadaba yaallay nooga muuqda inaan maanta la abaal mariyo dhammaan qof kastana natiijadiisii la siiyo waa arrin weyn waa arrin wanaagsan waxaan boogaadinaynaa oon hambalyeynaynaa dhammaan ardayda kaalmaha hore soo galay waxaan leenahay ardayda kalena waxaa la rabaa inaad sida kuwaasi u soo dadaaleen aad macnaha idinkuna u dadaashaan waxaan hambalyeynayaa ardayda halkaay nooga muuqata saaka ee ku guuleysatay inay ka mid noqdaan arday walba kalaaskiisa inuu ugu sarreeyo
اسکول کنار سیو، این اسکولارشیب اما او کدوم تا بلش مان تلقا بلابو. آرده که سویل چه علیه هی، اینا لوس سویل حال که او اسکولارشیب را سوما. آرده که سوما چه علیه اینو کلا اسکی سویل کاوگلو. آرده که سوما چه علیه. حتی او حلو گریه او حکم ما. قدم کلو گریه کلیه تا او حاوی جو دل. آن وقت حالا یا افکار والدین تا یا مگران انسان آرده دا حقاً اسکول کردی گذاه دمان تو به آن که هنیا وحنا هی حرت حمبلیو حمبلی حمبلیو کرکا وحید الله هی دل که اینو بدن نه معلومیت اینو اگستاگنا معلومیت وحی نودی گیانا هنو ورینو تاس با میل گوگاره وقتی بین معمول گذشته و بری مجالد پر میاد تا دکل ماهوره که کلای امتحان که ترم که کوادی سنت گذشته کلابو کلابیه لباتن لابو کسته لباتن کدوسیه شهادویی چوایسته متاستن عبدالرساق عمر معلولیو تلفشین که CBA بورم. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها